بسم الله الرحمن الرحيم جمعون أكسن إدلانتين بومد إسلام كالكن وحرونت ورارك الدنيا التلفزيون كيستارو كلية هي مقالة دار قيسة عاصمة دوار ديقانة دي سماليلان وحقور لو يدكسوه دانو الدوان دون تورارك عالم كواني كو سمالي دو كمغنين على قماع رأيانا يقضي بضاء الدوان دون تان وحكم دا تلفزيون كيستارا يور بحني ديك دياري حالة ديقود ee deegaanka wadamaka hayle ka tirsan degmada Farweyne ee gobolka Maroodi Jeex warbixinayaan dukaanka ku saabsan xaaladda guud ee deegaankaasi shacabweena ku dhaqan magaalada Ciiragab ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xaaladda ay hadda ku sugan tahay magaalada Ciiragab waxaana ay baaq ku direen xukuumadda Soomaaliland waxmaanta magaalada Kismaayo ka furmay shir weynaha beelawenta degil iyo marif oo Kismaayo maanta ka furmay dawadda wararka caalamka daawan doonta intii socota timuuradda Star TV no waxa kamid ah madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo madaxweynaha cusub ee wadanka Ukraine qodobadaas oo qodob kale oo faahfaahsan ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaa ilaantii ma daawan doontaane u diyaar garooba.